guddi da joogtada ee golaha gurti ee Soomaaliland ayaa kulan xogreys la yeeshay gudoomiyaha hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo keydka raashinka ee Soomaaliland Faisal Cali Sheikh markii uu kulankani soo dhamaadeen waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay gudoomiyaha guddi da joogtada ee golaha gurti xiliban Dayib Xasan iyo gudoomiyaha hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo keydka raashinka Faisal Cali Sheikh halkan maanta waxaan ugu yeernay hadaan nahay guddi da joogtada ee golaha gurti jamhuuriyadda Soomaaliland hay'adda Natford agaasimeyasheeda iyo gudoomiyaheeda ee Faisal si aan uga wareysano shaqadii uu qaranka u hayay warbixin buu naga siiyey shaqadii uu hayay ee qaranka u hayay dhinacyo badan taabanaysa oo waafiya hawsha uu qaranka u hayuuna siiyey haddaan anaguna guddiga joogtada ee golaha gurtiga jamhuuriyadda Soomaaliland nahay waxaan u gudbinaynaa golaweynaha soo isaguna halkii markaa ka shisheysay loo gudbinayo u gudbiyo iyo ciddii shaqada ku lahayd aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa warbixinta aad iyo aadka u qiimaha badan ee uu gudoomiyuhu na siiyey aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waqtida ah oo halkan noogu yeedhay waraysi ku saabsan howlaha qaranka aanu hayno marka warbixin faahfaahsan baanu runtii siinay wixii aanu ka qabanay iyo waxyaabaha noo qorshaysanba iyo intii qabsoontayba muddadaasi muhiimadduna waxay ahayd runtii in ay xogogaal u noqdaan xaaladda hay-adda iyo qaranka guud ahaan xilalka ay u saaran tahay marka runtii warbixin ballaadhan maan su-aalayna weydiiyeen su-aalihiina dhammaantood waan uga wada jawaabnay aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa guddida wada shaqayn dhow baanu leenahay maaha markii horeysay marar bahoro badanna runtii waanu kulanay aad iyo aad baa umahadsantay shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee bari iyo galbeed haddaad gaadiid gobollada taga ugu leedahay ood gawaarida subax iyo galab soo gaala baxa goobeysa oo tiri haybiyo garo shirkad gebigood ay u guuxeen gayigeenuba horow gaadho goob kale ha tagin waa shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee bari iyo galbeed baskan gaaban oon tareen laga garan kuwa gaaban oo raaxo gaara leh gaari wadayaal gacaltooyada gaar u yeesho ku garaabiyo goorsheegtoo sugan kugow bari iyo galbeed geesta kale arag alaab guriguri ay u geeyaan ama ganacsiga kaargo goortani meelad gaarsiin gaari lagu raro kugow bari iyo galbeed shirkadda socdaalka ee bari iyo galbeed ku xidhow mar walba